إسرائيل أيها ولي قوات كيسان إسا قوانك يا ها إمغارة دقاسة أي كبحان 1.1 مليون ورأيضا ورير فلسطينة ومدى أفلاسة قدودها يوقبتين عرينتنا أيها إمانا سحيلي حقيها أريمها ديبادة إمريكينكا أنتونيو بليكين وسيب لاريي سفر كيسي وكومري برقرحة تاسي أوكاها لي والحضالة يودحي إسرائيل يو فلسطين xogayaha dibadda Ameerikanka ayaa waxa uu horeen safarkiisii ugu horeeyay ku tagay dalka Israa'il iyo Urdun waxaanu haatan wada hadalka u fidinayay wadamada khaliijka maanta waxa shir degdeg la galay madaxweynaha Masar kaasoo ay kaga wada hadlayeen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadyoga ku dhibaateysan Gaza Israa'il ayaa waraaqad digniin ah ku daadinaysa gudaha magaalada Gaza kuwaas oo dadka raidka la farayo inay ka baxaan magaalada gudaha hadii kale dhamaantood ay leen doonto ciidamada Israa'il sida uu sheegay mid ka mid ah dadka rayidka ah ee ku sugnaa goobtaas oo wax laga weydiiyay talaabadan ayaa imanaysa iyadoo ciidamada Israa'il ay isku diyaarinayaan sidii hawlgalo cirka iyo dhulka ay ugu qabsan lahaayeen magaalada Gaza hadda waa xilligi dagaalka waxa sidaa yiri wasiirka difaaca ee Israa'il xilli diyaaradaha dagaalku Israa'il ay dhulka iyo cirka ay ka duqeynayaan magaalada Gaza iyagoo sheegay inay ku aargudanayaan weerarkii ay kooxda Hamas sabtidii ina dhaaftay ay ku qaaday Israa'il militaryga Israa'il ayaa sheegay in ay hawlgal doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda isla markaana ay shacabku ay ogaan doonaan oo kaliya inay magaalada ku soo laabtaan waa marka ay hawlgalka ay fuliyaane sidoo kale bayaan uu soo dhigay bartiisa ee Twitter-ka ayaa afayanka ciidamada Israa'ili Jonathan waxa uu yiri waxaan ugu baaqayaa in dhammaan dadka raidka laga saaro magaalada Gaza iyo guriyahooda dhanka Koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda ugana guuraan aaga Koonfureed ee wadiga Gaza waxaad awood doontaa inaad ku soo laaban doontaan magaaladeena Gaza marka ogeysiiska kale oo la fasaxay la sameeyay buu ha u dhawaanina aaga xayndaabka amaanka ee dawladda Israa'il ayuu yiri ee sarkaalka ciidamada Israa'il sida kale hay'adda qaramada ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in talaabo noocaas ah ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib xumo bilaadnimo iyo burbur baaxad leh hay'adda qaramada waxay si adag ugu codsanaysaa amar kasta oo noocaas ah hadii la xaqiijiyo in la laalayo iyadoo laga fogaanayo waa xaalad masiibo oo u beddeli doonta xaalad marka horeba silic ahayd waxaa sidaa yiri afayeenka oo hadlay hay'adda qaramada doobay waa Stephane aan soo qabto safiirka Israa'il ee qaramada doobay u fadhiya dalka Israa'il ayaa u jawaabay hay'adda qaramada doobay digniin Israa'il ay siisay dadka degan gasho ku qaxay mid xeeb ku ah dadka reer Israa'il sarkaanka ka san Hamas ayaa sheegay in digniinta la xiriirta gasho ay tahay dacaayad iyo been abuur waxaanu shacabka ugu baaqay inaysan arrimaha noocaas ah aan qaadan Israa'il ayaa wacad ku martay in ay baabiin doonto kooxda Hamas oo hoggaaminaysay weerarada sabtidii lagu qaaday duulaanka dhulka reer Gaza ee keentay khatar weyn iyadoo Hamas ay haysato lahaysayaal farabadan oo u dhashay Israa'il waxaa soo ka hadlay safiirka China u fadhiya qaramada midoobay ayaa ugu baaqay dawladda Israa'il in ay joojiso duqeymaha waxa ugu yeeray ay ka wado en Gaza isla markaana Charles la siiyo dadka reer Falastiin sidoo kale imika war degdeg ah oo wada hadal u socda xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweynaha Masar kaasoo laga hadlayo xaaladda Gaza iyo sidii wax loogu qaban lahaa gargaar bilaadnimo loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaateysan Gaza inkastoo uu soo jeediyay madaxweynaha Masar kaasoo ahaa in la sameeyo shir weyn loo sameeyo Gaza si dadka dhibaateysan wax loogu qaban lahaa iyo mustaqbalka ay ku dambeyn lahayd Falastiin ba warbaahinta dadweynaha Israa'il ee magaciida loo soo gaabiyo Khan ayaa sheegtay in dhimashada Israa'il ay kor u dhaaftay 1300 oo qof maamulka Gaza ayaa sheegay in la dilay in ka badan 1500 oo Falastiin ah Israa'il ayaa go'doomisay Gaza oo ay ku nool yihiin 2 milyan iyo bar qof oo rayid ah taasi oo ah dhibaato ugu weyn ee la soo dirseen dadka reer Gaza waxa kale iyadana ka hadlay hay'adda laaqirta cas ee loo soo gaabiyay magaciida ICRC ayaa sheegtay in shidaalka matoorada degdeg ah ee isbitaalka Gaza ay dhamaantood ay ku dhow yihiin gabagabo saacado gudahood iyadoo oo hay'adda qaramada midoobay u qaabsan cuntada iyadoo dhammaan UFP loo soo gaabiyo ay ka digtay in cuntada iyo biyaha nadiif ahayd aad u hooseeyaan xaaladdii ugu xumayd ay taagan yihiin taasoo ay ku baaqday inay ka dhalan doonto dhibaato bilaadnimo xiisadaha ka sii daraya ee wax laga naxo ah waxaana ka codsatay in dhinacyadu yareeyaan dhibaatada dadka raidka loo geysanayo waxaa sidaa yiri agaasimaha gobolka ee u qaabsan hay'adda laanqeyrta cas ee ICRC Fabrio Carboni